daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aanugu cusubtahay subscribe share gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Ururka Al-Shabaab ayaa shir ku yeeshay magaalo ka mid ah magaalooyinka Galgaduud, isla markaasina halkaas lagu arkay rag aad caan u ah oo ay ka mid yihiin Cali Dheere iyo Sheikh Fuad Shankara ayaa waxa ay soo saareen awaamiir ah qofkii ka qayb gala doorashada cod iyo qof ah ee farmaajo iyo filla Soomaaliya qabanayaan isla markaasina ay dili doonaan. Haddaba awaamiir cusub iyo digniin cusub ayaa soo saaray ururka Al-Shabaab, isla markaasina shir aan hore looga baranin halkaas lagu arkay. ninka lagu magacaabo Cali Dheere ayaa muddooyinka u dambeysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhowr bil ka hor ay sheegeen inay dhaawac culus u geysteen isla markaasina uu garab ahaa. Si kastaba ahaatee, maanta ayuu kasoo muuqday shir halkaasi ka dhacay, isla markaasina shan cisho ka socday ay waxay kasoo saareen digniin aad u culus. Ururka Al-Shabaab ayaa dil ugu hanjabay qof kasta oo ka qaybgali doona doorasho qof iyo cod ah kadib markii ay shan maalmood shir ku yeesheen Galgaduud, gobolka Galgaduud, isla markaasina awaamiir cusub ay kasoo saareen. shirka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu arkayay Sheikh Cali Dheere, Sheikh Fuad Shankara iyo odayaal kaloo caan ah culimada u diinka Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu arkay iyagoona digniin culus soo diray. Shirkani Al-Shabaab ayaa waxa ay kasoo saareen ilaa shan qodob oo ay sheegeen in lala dagaalami doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax kasto dastuurka ayay ku sheegeen, dastuurka ay ku dhaqanta dowladda Soomaaliya iyo doorashada dimuqraadiga ah ee la doonayo in ay dalka ka dhacdo, taasi ayaa lala dagaalami doono. Sidoo kale la wareegitaanka ciidamada Soomaaliya AMISOM kala wareegayaan dalka Soomaaliya, imankana iyagoo sheega ururka AMISOM inay aada ula dagaalamayaan maadaama ay dalka kusoo duuleen. Sidoo kale Mareykanka howlaha uu ka wado dalka, sidoo kale sharciyada uu dalka ku dhaqamayo madaxweyne farmaajo, sidoo kale ciidamada Mareykanka ayay sheegeen inay la dagaalami doonaan ee ku sugan Soomaaliya. Dhinaca kale waxa ay sheegeen madaxweyne farmaajo sharciyada uu dalka ku dhaqayo oo ah in lala dagaalamo, isla markaasina ay meel ugu soo wada jeestaan. Al-Shabaab ayaa sheegay in qof waliba oo ka qayb gala doorasho qof iyo cod ahi ay dili doonaan, xataa haweenka haddii ay ka qayb galaan shacabka, qof kasta waxaa la amrayaa in la dilo, ayaa war saxaafeedka lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa cirka isku shareertay, isla markaasina digniintan ay soo saartay ayaa Soomaali badan ay ka cabsadeen. haddaba qodobadaasi ay sheegeen ururka Al-Shabaab ayaa waxay amreen dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaysan ka qaybgalin. ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka, culimaa u diinka, shacabka, dhammaan Al-Shabaab ayay ku amreen in ay ka qayb qaataan la dagaalanka dowladda iyo ciidanka AMISOM ee Mareykanka ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer shacabka Soomaaliyeed ugu digay in ay doorashada 2021 ka dhacayso Soomaaliya ugu digaan ama ay uga qaybgalin in halkaasi cid waliba oo ka qayb gasha ay dil doonaan. Si kastaba ahaatee, digniintani ayaa iminka kusoo aadaysa xilli guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ahi ay sheegeen in doorasho qof iyo cod ahe la qaban doono. sidoo kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Xaliima Yirey ayaa waxa ay sheegtay dhammaan dalka Soomaaliyeed in laga fulin doono doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina la doonayo qof waliba inuu codeeyo. taasi ayaana la ogeyn qaabka u dhici doonta maadaama ururka Al-Shabaab ay gobolooyinka shabeellooyinka Jubbooyinka, Galgaduud, Hiiraan, Bakool, meel kasta ay joogaan, isla markaasina magaalooyin caan ah oo aad muhiim ugu ah dowladda federaalka Soomaaliya ay weli haystaan. sidoo kale, guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ayaa waxa ay markasta sheegaan in dalka uu nabdoon yahay, isla markaasina ay doorasho qof iyo cod ka qaban doonaan. tani ayaa kusoo aadaysa qalqal shacabka Soomaaliyeed maadaama ururka Al-Shabaab ay sheegeen qof waliba oo shacab ah, xataa haddii uu yahay iskuuley oo la arka asigoo codeynaya, in isla markaasi usoo diri doonaan dadka u qaabilsan khaarijinta ee magaalada Muqdisho. shacabka Soomaaliyeed ayaa markii awaamiirta Shabaab ay soo saartay cabsi aad u weyn kala kulma, maadaama amnigooda aan la sugin, isla markaasina ururka ay sameeyaan dil oo ka dhaqaaq. taasi ayaana la ogeyn inay dowladda federaalka Soomaaliya xakamayn doonto. si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabi doonta maadaama hadalka kasoo yeeri, isla markaasina ayagoo halkaasi ku shiraya sawiradooda lasoo bandhigay ururkaasi Al-Shabaab ugu horreeya Sheikh Cali Dheere iyo Fuad Shankara iyo guddoomiyaha Galgaduud ee ururkaasi Al-Shabaab. dhinaca kale, shaki la geliyay kiiskii cudurka caabuqa maanta dowladda sheegtay in Muqdisho laga helay waa kiiskii labaad. wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in magaalada Muqdisho laga helay kiiskii labaad oo cudurkani caabuqa ah oo laga helay sargaal dhalinyaro ah oo ka yimid dalkaasi Talyaaniga. xildhibaan mahadsanaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shaki geliyay ruuxa la sheegay in laga helay caabuqa cudurkani, waxa uuna xusay in ruuxii uu la hadlay una sheegay in uusan isku arag calaamadaha cudurkani caabuqa. waxa uu sheegay xildhibaanka in warkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay tahay mashruuc u tilmaamaya in lagu qaraabanayo laguna rabo adduun lacageed oo aada u fara badan, maadaama hay-adaha caalamiga ah ay lacaga ballan qaadeen. wuxuu yidhi, waxaa mar dhow wada hadalnay
oo wiilka la yiri waxaad qabtaa cudurka caabuqa ee 19 wuxuuna ii sheegay in uusan arag wax calaamad ah oo muujinaya inuu qabo xanuunkani. Wiilkani ayaa ka mid ah dhallinyaradii sargaas saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee tababarka u soo aaday dalka Talyaaniga oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Muddo 9 beri ahna ayuuna meel karantiil isaga iyo dhallinyaro kale ku ahaayeen. Haddaba su'aasha waxay tahay 9 maalmood meel oo ku karantiilnay ilaa haddana wax calaamad ah muujinaya uu qabo xanuunkaasi aysan jirin. Sidee loo dhihi karaa waad xanuunsan tahay? Sidoo kale sida wasaaradda caafimaadka noo sheegtay, qalabka lagu baaro cudurkani ma yaalo Soomaaliya, marka sidee lagu ogaan karaa? Ayaa yidhi waxaa ii muuqda, yiri cudurkani inuu noqday mashruuc lagu qaraabanayo oo la rabo adduun lacageed oo loogu cuno mana ahan, ayuu yiri wax la aqbali karo in dadka Soomaaliyeed la argagixiyo iyo dhaqaale looga sameeyo. Sidaasi daraaddeedna waxaan ka talin lahaa, ayuu yiri saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee arrintani sheegaya, in looga harin sheekadaasi ee baaritaan dheeri ah lagu sameeyo. Taas ayaa meesha ka saaraysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in cudurkani laga helay qofkii labaad ee maanta laga helay magaalada Muqdisho, ninkaasi oo 9 bil ku xirnaa garoonka qayb ka mid ah karantiilka. Isla xanuunkan ayaa ku jirnahay dhinaca kale, Somaliland oo xirtay lamaane diiday in hoteelkooda lagu karantiilo dad dibadda ka yimid, isla markaasina gebi ahaanba jeelka loo taxaabay. Maamulka Somaliland ayaa dhowaan amar bixiyey in la karantiilo muddo 14 cisho ah oo loo hubiyo aysan qabin cudurkani caabuqa ah dad ka yimid qurbaha oo magaalada Hargeysa geystay diyaaradda Ethiopian Airlines oo hoteelkaas deganay. Rakaab dhowaan Hargeysa geystay diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa muddo 14 cisho ah la go'doomiyey in la karantiilo, waxaana dadka maamulka Somaliland dejisay goobo xaaladooda lagu soconayo islamarkaasina lagu ogaanayo inay xaaladdaasi qabaan. Sida aan wararka ku helayno, guddiga Soomaaliland u qaabilsan ka hortaga caabuqa cudurkani ayay ku adkaysatay in ay helaan guryo iyo hoteelo ay dejiyaan dadka lagu karantiilo magaalada Hargeysa. Milkiilaha hoteelka Sky iyo xaaskiisa ayaa la sheegay in ay diideen in hoteelkooda lagu karantiilo dadka ka yimid qurbaha. Waxa ayna sheegeen milkiilayaashaasi in hoteelkoodu aysan u rabin dad caafimaadkoodu laga shakisan yahay, islamarkaasina ay doonayaan in si nadiif ah u shaqaystaan. Guddiga ka hortagga iyo faafidda cudurkani caabuqa ee Soomaaliland ayaa la sheegay inay amar ku bixiyeen in la xiro lamaanahaasi diiday in hoteelkooda lagu karantiilo dadka dibadda ka yimid. Sida ay qoreen qaar ka mid ahi warbaahinta Soomaaliland, maamulka Soomaaliland guddiga u qaabilsan ka hortagga caabuqa ee cudurkani 19 ayaa sheegay in la karantiilay dadka ka yimaada qurbaha, waxaana guddiga la sheegay in ay ku adkaatay in ay helaan hotel iyo guryo dadka la dejiyo. Taasi ayaa meesha ka saaraysa in Soomaaliland ay dadka iminka si kale u hayso. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliland ayaa iminka dadaal ugu jirto maadaama xadkeeda iyo meel kasta ay xirtay, isla markaasina oo shacabka reer Soomaaliland ay ka ilaalinayso cudurkaasi inuu si beebeyn ah ugu faafo. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa aad ugu soo dadashay dadka imaaday Ethiopia iyo wadamo kale maadaama taasi ay dhalinayso mid aad u fara badan cabsi badan shacabkaasi reer Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay waxaa ugu baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka badbaadiyo cudurkani halista badan. 12 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dalkaasi Sweden, islamarkaasina Soomaalida qaarkood ayaa waxaa la leeyahay ayagoo qaba iska wareegaya islamarkaasina dadkii kale ku faafinayo. Taasi ayaa aad loogu digay baraha bulshada. Wadaadada ayaa iminka sheegaya in qofka xataa xirgab isaga shakiyo inuusan walaalkii Soomaaliga ah la fadhiisan ama uusan u tagin, maadaama kaasi uu isku bedeli karo cudurka caabuqa ee halista ah. Halkaanaga daawanaysa waa Calan Sida Media, qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo, fadlan nala joog.